Real Madrid ayaa noqotay kooxda haysata horyaalnimada Yurub markeedii 14-aad. Kadib markii hal iyo eber ku garaacday Liverpool finalka Champions League ah, ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee Brazil Vinicius Jr. ayaa daqiiqadii 90-aad ee ciyaarta gool barbardhac u dhaliyay Federico Valverde, isagoo kubadda dulmariyay goolka Liverpool. Waxaan u dhaliyay guusha sababtay in tababaraha Real Madrid Carlos Ancelotti ku guuleysto rekordka 4-aad ee koobka Yurub. Liverpool oo doonaysa inay markeedii 7-aad ku guuleysato koobka Champions League ayaa xalay la kulantay niyad jab weyn.